بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. ظهرنا ونقصنا أخبارات الراديو كل مين مانتي دين هينا وحا وقوة وي ميداد هور له مانت لغه له حافظه وقوية مغالدة قرعيل ويكبه حين حوغة أهل السنة تاليس كبوليس كمغالدة قرعيل وشاقين اللي حسابتمي دونان عيد والباء وطاقرته أهل السنة معمل كقل مدوغنا waxaa shacabka ka barakacay magaalada Gurceel ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guriyahooda. Hukoomada Soomaaliya oo maanta gargaar degdeg ah u dirtay degmada Gurceel oo ay dib ugu soo laabanayaan dadkii ka barakacay. Muwaadiniin Soomaaliya oo laga soo badbaadiyay xeebaha dalka Ingiriiska kuwaas oo doonaya inay u talaabaan dalka Faransiiska. Jubaland oo wabdi u dirtay deegaano ka tirsan Jubada Hoose oo ay ka jiraan abaaro saameeyay dadka iyo dunyada. Booliska Hirshabeelle oo magaalada Baladweyne ku qabtay koox burcad ah oo dhac ka geysanayay magaaladaasi. Dawladda Suudaan oo dib u furtay garoonka Khartoum oo xirnaa laba isho ee la soo dhaafay. Iyo Daesh oo weerar dad badan ku dhintay ka geysatay dalka Iraq. warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabeen run baan rabaa beer raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba marka la duhur wanaagsan waa arbaco 27ka bisha tobnaad ee october sanadka 2022 warka kulmiye waxa si wada jir u soo jeedinaya anigu amaal yusuf iyo umar xabeeb nuur ali ibraahin abdullahi suhayfa ayaa warka duhurnimo ee maanta soo saaray ku soo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceel ayaa sheegaya in maanta xaafadaha waqooyi ee magaaladaasi laga helay meydad horle kadib markii 4 maalmood ee lasoo dhaafay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa galmudug iyo Ahlusunna oo dhinaca uu ku dhexmaray magaalada Gurceel goob joogayaal ayaa KNN u sheegay inay arkeen meydad dadkii ku dhintay dagaalkii ka socday xaafadaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa maanta ah mid degan kadib markii ciidamada dawladda Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi xilli Ahlusunna ay saaka gabi ahaanba ka huleeleen ama ay ka baxeen magaalada Gurceel. Wararka Gurceel haddaan ku sii socono taliska booliska magaalada Gurceel ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan cid walba oo taageertay Ahlusunna waljamaaca. Dhinaca kale maamulka galmudug ayaa shacabkii ka barakacay magaalada Gurceel ugu baaqay inay dib ugu laabtaan guryahooda. Xasan Axmed Maxamed oo keenan uga soo warrama galmudug ayaa soo diray warkan. Ciidamada amaanka dowladda federaalk ee ku galmudug ayaa waaberigii hore saaka la wareegay guud ahaan gacan ku haynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib dagaal qaatay in ka badan 4 maalin oo gudaha magaaladaasi ku dhexmaray ciidamada amaanka dowladda federaalk oo garan military kiil iyo kuwa xoogga galmudug iyo ciidamada hoggaanka la sunnaa kuwaas oo kooda bishaan la wareegay gacan ku haynta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wada hadal in mudaaqaatii ayaa keentay in hoggaanka la sunnaa ciidankooda ay ka baxaan Gurceel waxana farisinkooda lagu arkay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee ku galmudug. Maamulka magaalada Gurceel iyo taliska booliska magaalada saraakiisha ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ayaa kormeer ku tagay farisinka ka baxeen la sunnaa ee jaamacadaha waqooyi ee magaalada Gurceel. Taliyaha ciidamada booliska magaalada Gurceel Cismaan Cali Huude shirjirada warbaahinta uu qabtay gudaha magaaladaas waxa uu sheegay in halgalkii 4 maalin ee la soo dhaafay Gurceel ka socday la soo afjiray isla markaasna amaanka magaalada ay soo yeeshay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in jiraan dad alaab kala baxay saliga booliska markii ay sunnaa la wareegtay gacan ku haynta magaalada Gurceel. Waxa uu dadkaas u sheegay kula xisaabtami doonaan ayna doonayaan in qalabkaasi laga soo celsho ummadda islaamka oo dhan sunnaa jamaaca ah marka shakhsi wuxuu leeyahay ma ahan waa waxaan maareeytay magac tan qaas laga leeyahay oo tan kaara lagu gaaray oo hadana tan shakhsiyad lagu fushanayo waay mana aqbali doono insha Allah mar walba way u taaganahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno ummadana aan ka badbaadino. Xafiiska dawladda cid walba oo gudihiisa soo kashay xilligii nimankan maareeytay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaab ka qaatay iyadaana waxaan rajaynaynaa haddii Allaah idmo in aan la xisaabtami doono wixii dawladdu lahayd ninkii qaadana waxa asagu jeebkiisa oo maaragtay oo jeebkiisa ay ka go'an waaye marka si sharciyan oo la xisaabtami doona waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Allaah idmo inaan
cid kasto oo hawshaas sameeydo waxaan la shaqeynayaa shacabka macluumaad badan waan ka haynaa iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la xisbiyaha magaalada Gurceel Anas Cabdi Macallin waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sida u dhaqsiyaha badan u soo laabtaan guud ahaan dadka ka barakacay Gurceel kuwaas oo dhibaato kala duwan hadda ku wajahaya dowladda magaalada ka galmudug ahaan ayuu sheegay guddoomiyaha magaalada Gurceel inay damaanad qaadayaan amaanka dadka ku soo laabanaya Gurceel ciidamada amaanka dowladda federaalka ayuu sheegay inay u fududeyn doonaan soo laabasho dadka halkaas ka barakacay Gurceel waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo banaanka iyo qoraxdii cirada joogay inay ku soo laabtaan guriyahoodii in maxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladeedu mid degan in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada amaanka ee dawladda galmudug ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guriyahooda dhufeysiida laga qotay ee la dhibaateeyay inaan ugu baaqno inay guriyahooda dib ugu soo laabtaan taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Gurceel waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay'adaha ka howlgala degmadan Gurceel iyo dhammaan galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20kii dhowrka bari ah ku dhibaateysnaay banaanka dhaxanta iyo roobka hooy la'aanta cunto la'aanta ee dhibaatadu ku haysatay in si degdeg ah ay uga jawaabaan inaysan jirin cudurdaar ah wada xiran ma jirto annaga ayaa u dabaanad qaadayna amnigooda iyo wadooyinka iyo meesha ay mar lahayn inaan u fududeyno hadii Ilaahay yiraahdo marka waxaan rabnaa in sidii madaxweynuhu ugu baaqay in lala gaaro dadkaas caawinaad degdeg ah in laga jawaabo baahiyaha taagan runtii dadku waa barakacan ku dhawaaqaysta galmudug ah in guud ahaan la soo afjaray howlgalkii Gurceel ayaa imaatay kadib guud ahaan la garwadan ay ka hayeen mas'uuliyiin siyaasiin ganacsada deegaanka ayaa isna lagu qanciyay in si nabad ah uga baxaan Gurceel si loo sii amba qaado wada hadalka u bilowday galmudug iyo hoggaanka la sunnaa Xasan Maxamed Reedy kulmi cadaado aad baad u mahadsantahay Xasan xukuumadda Soomaaliyana waxay shaaca ka qaadan inay maanta gargaar degdeg ah ay u direen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay dib ugu soo laabanayaan dadkii ka barakacay Hanad Maxamed Karam ayaa warkan faahfaahinaya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gargaar degdeg ah u dirtay dadkii dhawaan ka barakacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda Gargaarka Maareynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaana gargaarkan degdeg ah u dirtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud halkaas Soomaalmi la soo dhaafay ka dhacay dagaal qaraar u dhaxeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka galmudug oo dhinaca iyo kooxda la baxday la suna. Dagaalkan ayaana sababay qasaare isku jiray dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac boqolaal dadweynaha oo ka qaxay dagaalada magaalada ka socday dadka ka qaxay magaalada ayaa deegaansanaya tuulooyin oo ismaada magaalada Gurceel halkaas oo u qaxeen inta uusan dagaalku bilaaban koor wasiirka gargaarka maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Qadiije Maxamed Diirye oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in gargaarkan uu ka kooban yahay agabyo kala duwan kuwaas oo lagu talagalay in si kumeer gaar loo gaarsiiyo dadka shacabka ay ka barakacay dagaalada Gurceel wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka qabanaysa Soomaaliya waxa uu hawsha ku jiray inaan qayb ka mid ah adeegyada gargaarka oo dadka loogu talagalay aan gaarsiin doono hadii Allaah uu dalo oggolaado ee galmudug yar ma waxa uu waxa xaysa yaradan iyo mid kale waxaana mid kale insha Allah agabkan oo ah mid gargaar ah oo lagu talagalay dadka ka barakaca magaalada Gurceel oo ay u dirtay wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli shalay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kari Qorqor oo ka codsaday hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda Soomaaliya in gurmad degdeg ah la soo gaaro dadka ka barakacay dagaalka magaalada Gurceel dadkii dhawaan ka barakacay magaalada Gurceel ayaa lagu wadaa in magaalada ay dib ugu soo laabtaan maadaama saakadii hore ay ka baxday kooxdii Ahlus Sunna kadib shii sordhaca oo laga gaaray dagaalka magaalada Gurceel hanad uu mahadsan yahay imikana Jubaland wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed iyo wafdu hoggaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhoble ee gobolka Jubada Hoose socdaalka wasiirka oo ay ka mid yihiin masuuliyiinka tirsan hay'adda gargaarka ayaa la xiriira xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanka hoostaga magaalada Dhoble wafdigan ayaa la filayaa inay tagaan deegaanka hoostaga degmadaasi Dhoble isla markaana ay gaarsiiyaan gurmadyo kala duwan abaara daran ayaa xilligan waxay ka jiraan deegaanka dhowro oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose iyo gobolo kale oo ka tirsan maamulka Jubaland muwaadiniin Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in laga badbaadiyay xeebaha dalka UK kadib markii
ay door bideen inay u talaabaan dalka Faransiiska kuwaasi oo la rumaysan yahay inay aqoonsi iyo qabiilad ka waayeen waddanka Ingiriiska. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in lagu guuleystay in xeebta Essex laga soo badbaadiyo muwaadiniin Soomaali ah oo laba gaari ah kuwaasi oo dooni ay la socdeen ay qalimatay waxaana ay doonayeen in ay ka gudbaan kanaal yar oo looga gudbo Ingiriiska waxaana u tagaya gudaha waddanka Faransiiska. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in labada muwaadiniin Soomaali ah la marsiin doono sharciga hay'adda socdaalka waddankaasi weli waxa maqan ruux kale oo la sheegayo in labada qof uu la socday. Baadi goobka tiro kale oo muhaajiriin Soomaali ah oo la rumaysan yahay inay biyaha ku maqan yihiin ayaa laga qoostay waxaana howlgalka dadkan baadi goobka ka qayb qaatay helikabtaro iyo weliba ilaalada xeebaha gudaha UK. Taariibayaasha Soomaalida oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxay u badan yihiin dhalinyaro waxaana inta badan ay isku dayaan inay tagaan dalalka Yurub. Xeebaha u dhexeeya dalalka Ingiriiska iyo weliba Faransiiska ayaa waxaa sanad walba lagu qabtaa Soomaali doonaysa inay taariif u galaan dalalka Yurub kuwaasi oo badankood dhibaatooyin kala kulma askarta ilaalada xeebaha dalalkaasi. Soomaali fara badan ayaa sanadihii dambe ku sii qulqulayay qaar ka mid ah dalalka Yurub waxaana qaarkood ay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dil iyo weliba dhibaatooyin kala duwan. Booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Baladweyne waxay ku qabteen koox burcad ah oo halkaasii dadka dhibaato ugu geysan jiray. Yuusuf Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan. Ciidamada booliska magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka goobtay magaaladaasi waxay ku soo qabteen burcad habeenkii dhac ka geystay xaafadaha magaaladaasi. Damna Jamal Ahmed Jaamac oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska magaalada Baladweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalka inta uu socday gacanta lagu soo dhigay kooxo burcad ah oo dadka shacabka taleefanada ka dhaca. Sidoo kale taliye Jamal ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkooda ay ku baarayeen gaadiidka ka baxa magaalada iyo kuwa gala magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in ay ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan ka shaqeynaynaa amniga degmada Baladweyne aan howlgallo fiican ka qabannay, waxaan baarinaynaa gaadiidka, waxaan qabanaynaa dadka mobeelada qaato, dad badanaa u xiran howlgalka ku soo qabannay, dadka magaalada Baladweyne degan haddii amnigiina nagala shaqeeyaan ugu baaqayna. Gaadiidka aan baarinaynaa waa bajaajyada iyo noohooyinka beensal kale oo soo gala magaalada. Waxaan baarinaynaa kuwa safarka oo socda oo la aqoonin, kuwa wax lagu dhaca jiro bajaajyada, wax lagu dhaco gabdho lagu kufsadaa jiro, dambiyo badan aan ku aragnay bajaajyada aad xoog u saareynay oo culays badan dadka shacabka ku ayeen oo mobeelada lagu qaato, gabdhaha lagu wato, lagu xoogo. Intaasoo howlgalaa qabanay, howlgallada aan wadno waa joogtay doonaa. Waxaan ugu soo dhow doorashadii aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, amnigana inaan si fiican u adkeyno ayaan doonaynaa, har iyo habeen inaan u taagnaano si ay doorasho ugu dhacdo gobolka ama degmada gobolka Hiiraan. Waxaan u joognaa inaan doorasho ka hirgelino, waana amni magaalada Baladweyne, waana ka dhici kartaa doorasho. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo in magaalada Baladweyne ay ka bilowdaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Halka warkaas idin kala socotaana waa KNN. Inta la xaqiijiyay 11 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kale oo intaa ka badanna way ku dhaawacmeen weerar ay koox hubaysan oo Daacish ah ay ku qaadeen magaalo ku taala bariga dalka Ciraaq. Warar laga soo xigtay saraakiil Ciraaqiyaan ah ayaa lagu sheegay in kooxda hubaysan ee ururka Daacish ka tirsan ay weerareen deegaanka Xawaasha la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Diyaala, halkaas oo ay ku dileen 10 ruux, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Booliska dalka Ciraaq waxay sheegeen in kooxda Daacish ka tirsan ee weerarka qaada ay dadka qaar gowraceen markii ay magaalada soo galeen kadibna ay baxsadeen. Sidoo kale waxaa jira dad ay qafaasheen. Weerarada noocan oo kale ah ee Daacish ay geysato waxaa Ciraaq ugu dambeysay 2017 markaasoo laga saaray dalkaas magaalooyin ay haysteen. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa dib waxay u furtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartoum oo xirnaa 2 ciishe lasoo dhaafay. Sargaalka ugu sarreeya socdaalka dalka Suudaan, Jeneraal Ibraahim Adlan, ayaa sheegay in ay maanta dib u bilowdeen duulimaadyadii adeegsan jireen garoonka caalamiga ah ee magaalada Khartoum kadib markii amniga la sugay, sida uu sheegay.
si caadi ah ayuu u sheegay in hadda shaqada garoonka ay u socoto inkastoo ay duulimaadyadu yar yihiin. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Cabdalla Xamduu oo lagu sii daayay xabsi gurigii uu ku jiray ayaa dib u bilaabay ama aan raadada dib ugu laabtay gurigiisa, waxaana la sheegay in kor laga ilaalinayo. Waliid dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka soconaya magaalooyinka waa wadooyinka waaweyn ee magaalada Khartoum, waxaana looga soo horjeedaa ciidamada talada waddankaasi la wareegay. Gudahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdisho idinkaga imaanaya maanta waa naga inta.